kulanti wacan daawadayaal halkani waa shabeelle tv barnaamijku waa diradda shabeelle waxaan ahay cabdixasan cali guuleed qodobada xilligan barnaamijka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a guddoomiyaha maxkamadda gobolka banaadir ayaa ka warbixiyey dacwadaha kiisaska maxkamadaha gobolka banaadir ee sanadkan qaadeen sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan caruurta ku jirta goobaha xanaanada ee magaalada muqdisho oo loo ballanqaaday inay heli doonaan taageero dhanka waxbarashada barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa taliyaha ciidanka asluubta soomaaliyeed oo booqasho ku tegay xaruntaasi iyo saraakiil kale oo wehelinaysay sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan isbeddel ku yimid gabar aada u dacyar oo dhowaan muuqaalkeeda laga baahiyay tv-ga shabeelle islamarkaana hadda heshay in gurigooda biyo la geliyo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa isbeddelka gabadhaasi yar ee ku yimid sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan isticmaalka soolarka oo muqdisho aada ugu soo kordhaya isticmaalkiisa qodobada iyo wixii kale kusoo kordhay intaan ku guda jirno barnaamijkeena diradda shabeelle ayaad ku daawan doontaane barnaamijkeena haddii uu ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida facebooka youtube-ka shabeelle t v ee u diyaar garooba waagaag daawadayaal aan ku bilaabay barnaamijkeena diiradda shabeelle caruurta ku dhaqan xerooyinka lagu xanaaneeyo caruurta ee magaalada muqdisho ayaa hadda waxaa loo ballanqaaday inay heli doonaan daryeel dhanka waxbarashada iyo xanaano ah taliyaha ciidanka asluubta soomaaliyeed ayaa booqday xarunta lagu magacaabo kadar oo dhowaan tv-ga shabeelle uu baahiyey muuqaalkooda caruurtaasi oo xilliga uu tv-ga shabeelle uu booqanayay ay aada u liidatay noloshooda islamarkaana maamulka xaruntaasi ay ka codsadeen dowladda soomaaliya in taageero dhanka waxbarashada iyo caafimaadka iyo daryeelka lala soo gaaro caruurtaasi haddaba maanta ayaa mas-uuliyiin uu horkacayo taliyaha ciidanka asluubta soomaaliyeed sareeye guuto mahad cabdiraxmaan aadan waxa ay booqasho ugu tageen caruurta halka ku xanaaneysan hadda waxaan la daawataan hadal dhinacyo badan taabanaysa uu taliyaha ciidanka asluubta soomaaliyeed uu halka uu ka jeediyey xarunta kadare ilmihii ugu horreeyey oo la kuu saayay anigu dhaladan ka fiirsanayo meel kalean joogay jawaahir baahir qab gabadhii xasan sheekh maxamuud uu qabay soo mahayn soo ben ya maalinta koobaada ay caruurinayeen meel fagaaro oo bannaan ay dhar ugu qaybinayeen qaabkan ay ka sheekaysanayeen meel kalean ka fiirsanay waxqabadkaas ay sameeyeen oo fikirka wanaagsan ah in ummaddan yaryarka oo soomaaliyeed oo ubaxa in la badbaadiyo ciddii ku tillaabsatay ama intaa joogta ama ka maqnaatay ayaguna waa u mahad celinaynaa waana salaamaynaa salaan kadib waxaad ogaanaysaan dalku dhib kastaba ha ku jiro la idinma mooga waana la ingacan qabanayaa waa la inbabaarinayaa waxbaa la idin barayaa noloshiinaa laga fakerayaa adinka iyo kuwo kaleoo in la midaba kuwa maanta xarumaha ku xaraysan iyo kuwo kale oo la soo xarayn doonaba in inta gacanta laydinku dhego si aad berrito aayaha waddanka aada uga talisaan ugana soo baxdaan ubixii dalka oo soo maray xarumihii asluubta maantaytan aad berri beddeshaan ciidanka asluubta ciidamo kale oo soomaaliyeed dalka dadkii wax u qaban lahaa ayaa laynka rabaa ilaahayna hayn ka dhigo garabkiinana allaha galo dadaala
waxa la idin sheegayna barta ama diiniyan ama maadiyan dad barta noqda dadka gacanta in ku hayo hooyooyinka ana aamina inay habeenii maalin bixdiin taagan yihiin siina dadaali doonaan annaga aan gacan siinay waa laga fakarayaa noloshiina waa loo dacwoonayaa mar dhowna mar dhowna isbeddel kale oo xagga dowladda ka yimaadaad arki doontaan iska sabra iska sabra haddii ilaahay yidhaahdo annagona inka seexanayna habeenii maalin waqti badanaan ka daro ku soo noqon doonaa haddii ilaahay yidhaahdo annaga hooyooyinkanaga kaashanayna oo agaasimayaashii kaashanayna oo saraakiishii inta ka shaqaynaysay ciidanka kaashanayna waan ku soo noqnoqonaynaa waanan arki doontaan waan idiin maqannaa gabdhuhu waxaan leeyahay ajir khayr qaba allaha inka siiyo ajir khayr qaba allaha inka siiyo waxuun isbeddelaa waa heli doontiin qoladii horey intaan soo gaarsiisay annagana waxun baan ku kabaynaa waana la sii soconaya tilaabaan horey u qaadi doonaa haddii ilaahayda codsiga gabdhaha ka yimid hooyada gobolka ee agaasimayaasha ka yimid in la helo meelo kale oo intaan ka sii duwan oo kuwo kale lagu xareeyo awel baaba loogu talagalay burburkii baa keenay ninba inuu meel iska joogo hase ahaatadeede guddoomiyaha gobolka yaan la kaashan doonaa waana la helayaa waa nin siyaasi ah waa nin maaragtay waddanka muddo joogay wax kale og waaye wuuna suurtagelin doonaa annagana gacanan siinaynaa haddii ilaahay ilaah ku seexda in la heli doono waqtigu waa dhammaaday waa isku soo noqnoqonaynaa waa isku soo noqnoqonaynaa haddii alla yidhaaho agaasimayaashana maalin walbaba waa is aragnaa waa isla boodaynaa waana isla dhacaynayaa marka waana salaamatiin soo dhawaynta adii samayseen waxaan soo dhawaynayaa oo kale gabadhii isku xirka ahayd faadumo miya magacaad ya faadumo faadumo yaray naag kar fircoon waaye marka ayadana waa u ducaynaynaa muraadka ay leedahay in ilaahay maarata usahlo nin ma qabtaa marka way qasashay waxaan u malaynayaa waxbaan hayaa waaye macni adiguna muraadkaada waa kuugu ducaynaynaa gabad fiicanaa tahay dhinaca kale isna waxaa halkaasi ka hadlay mubaarak sheekh ibraahim oo ah maamulaha iskuulkaasi ka daray islamarkaana caruurtan wax lagu baro waxa uuna ka codsaday mas-uuliyiinta dowladda soomaaliya ee maanta booqashada ugu tegay in caruurtaasi laga saacido dhinaca uniformka ama dariiska ay wax ku bartaan caruurtaasi maadaama muuqaalka tv-ga shabeelle dhawaan laga baahiyey ay ka muuqatay in inta badan caruurtaasina aysan haysan dareys ku filan oo bilicda caruurtaasi soo jiidanaya ardayda halkan joogta waxay helaan waxbarasho joogto ah iyagoo ka hela wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk soomaaliya waxaa loogu deeqay manhajka ugu dambeeyey ay dowladdu ugu deeqday caruurta inay ku bartaan taliyaha asluubtan waxaa looga baahan yahay uniformkii waxbarashada iyo buugtii ay ku baran lahaayeen maadaama uu yahay aabahood taliya caruurtan waxay haystaan waxbarasho dhammaystiran oo maadi ah subaxdii galabkiina waxay haystaan waxbarashada qur-aanka sidoo kale waxay u damaashaad iyo cayaar u aadaan galbaha qaar xeebta liido ayagoo kubadda cagta ku soo ciyaara maahan qof xiran maahan qof silsilad ka raaraacdo waa dad xur ah oo ismaamula ee qof walba xorriyaddiisa uu ku joogo waayo qofka marka la tacdiibiyo ama la breshar gareeyo marka dambe wuxuu isku dayaa inuu meeshii naco balse dadkan dad xur ah oo galabtii aan mararka qaar israacno xeebta uu ku soo baashaalno waayo waa dad xur ah waxaan kaa rajaynaa taliye in aad ka dare il gooni ku soo eegto haddaba markaad eegto warbixinada tv-ga shabeelle uu baahiyey toddobaadyadan ayaa inta badan waxaa dadka soomaaliyeed iyo mas-uuliin dowlad soomaaliya ay ka bixinayeen jawaabo ku aadan qaabka xilligan loo wajahayo warbixinadaasi iyagoona inta badan tv-ga shabeelle u taagan yahay sidii uu bulshada soomaaliyeed ee baahiyaha gaarka qaba iyo kuwa aan codkooda la maqal uu codkooda sare u qaado wagaaga in daawadayaal weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diiradda shabeelle
واقعك إن داو وضيال ولي واحد داو نيسان برامجك دي رد شبيل وحان كوكو دي جرنا واربحنا دا سامين تاي شاي بلشيدة صماليات شبيل تيفي وكباهي سمر كان آد ورباهين تا صمالي دا آد وقبصدي إسلامر كان داد بدن اي كسو جوابين كدي مركي اي كد داو وضيان ورباهين تا شبيل هاد دا وان سيدا آد داو نيسان با واربحنا دا ني برامج دا نان كوتي بيني gabarta lagu magacaabo Ifraah Ilyas waxa ay ahayd gabar inta badan caagag biyo ah ku soo qaada dusheeda isla markaana culayskaas aan xamili karin markii muqaalkeeda iyo wareysiga qoyskeeda laga baahiyay warbaahinta Shabeelle ayaa dad Soomaaliyeed oo samaha jicil waxa ay u soo gargaareen gabadhaas hadaba gabadhaas ayaa waxa ay hadda ay heshay daryeel caafimaad iyo mid waxbarasho iyo mid kale oo nololeed haddaba Ifraah Ilyas ayaa waxa ay hore u ahayd gabar dabarkeeda biyaha ku dhaamin jirtay degana meel u dhow xarunta baarlamaanka golaha shacabka ee Soomaaliya isla markaana arintan ayaa ka dambeysay gurmad ay sameeyeen dad isxil qaamay oo qoyska biyo gelin iyo waxbarasho kafaala qaaday gabadhaas kadib markii ay ka daawadeen muqaalka warbaahinta Shabeelle hadda waxaan la daawataan warbixin oo wariyeena Maxamuud Soofeesana uu ka diyaariyay kadib markii gabadhaasi ay heshay daryeel dhanka waxbarashada iyo nolosha ah waxaan ku sugnahay kaamka sayidka oo dhinaca ku haya xarunta baarlamaanka ee dawladda Soomaaliya maalin dhaweyd waxaan idinla wadaagnay daawadayaal muuqaalka ee Ifraah Ilyas oo ahayd gabar yar oo baraha bulshada la soo dhigay iyadoo aad u silicsan oo kabala isla markaana caag biyo dhabarka ku sida hadaba maxaa isbedelay isoo raaca tani waa Ifraah oo shubanaysa biyo aysan safar iyo dib kale midna u marin waana tallaabo isxilqaan ah oo ay muujiyeen dad mutadawiciin ah oo bulshada ku dhex jira jirjaamka aku dhaamiyaa maaka neefsadi biyaha oo xagga doonaayay waxaa soo afjarmay culayskii biyaha ee maalinlaha ahaa Ifraah iyo qoyskeeduna waxa ay dareemayaan dhibaatadii in ay ka kala yaraatay waxbarashada waxaan jeclahay Ifraah Ilyas inaa micnaha waxbarashadeeda ee iisaa ido oo Ilaahay igu gacan qabto oo muslimkeyga igu gacan qabtaan oo loo balan qaaday inay iskool ee ii dhigato dugsina ee ii dhigato Ifraah eesna ka soo bixin oo biyo damaraas ay u qaado Ifraah ee raaxay u dambeeso aan Ilaahay ka barya ummadii walaalahayga oo saan saxankan igu sameeyana inuu Ilaahay ayagana qeyr oo siyo oo Ilaahay irid qeyr qabto u furo walaalahayga waay alxamdu al shukr dibkan ku jirna ee iga bixiyaan ugu dambeyntii qoyskani hadafkii ay nolosha ka lahaayeen waxba uga hirgelay hase ahaatee halkan dadka degan ma wada faraxsanaa xildhibaan dalxa wuxuu ka mid yahay baarlamaanka Soomaaliya oo aqalka ay ku shiraan uu ku agyaalo barakaca sayidka dadka hawsha dadka maantay ee dalama raacinin ee dayarta inaan qaaran u aruurino ama in ayaga ninkii ee jiisaya iyo ninkii lagu ar iyo ninkii ee horyaan ah iyo wixii agoon ahba baarlamaanka ayay umar ugu leeyihin lama odhan sadaqada nin walba sidii asaga ilaahay uu faray inuu baxsado ay wada kale maalgabeenno oo kulliga iyaga dhammaan ee ragga waaweyn ee carwooyinka kule wadada marka muqarama hortooday maalamka waagaag ee daawadayaal wali waxa daawanaysaan barnaamijka diirada Shabeelle iminka hadiyan eegno isticmaalka solarka qoraxda laga dhaliyo korontada ayaa Muqdisho aad ugu soo badanay isticmaalkiisa qalabka solarka oo la saaray guriyaha korkooda ayaa noqotay qalab dad badan oo degan magaalada Muqdisho ay ku yareen karaan qarashaad kaga baxa tamarta korontada kadib markii uu kordhay lacagaha kaga baxa korontada arintan ayaa waxa ay dhiirigelin u noqotay dadka leh ganacsiga yaryar ee isticmaala korontada isla markaana hadda u beddeshay inay isticmaalaan solarka kuna xoojiyaan ganacsigooda Abdullahi Daahir oo leh mashruuc solar isla markaana sheegay in ay solarka ay ka qarash yar tahay korontada Abdullahi ayaa tilmaamay in uu leeyahay xarun lagu soo saaro jalaatada isla markaana waagii hore uu isticmaali jiray korontada balse hadda uu isticmaalo solarka. Waxaan
سمنتا جلاتا دا جلاتا سمنتا دو حنا نقص عدو استعمال كسولر كا وحرير للينا وصلش قيلنا سولر ذا كيلنا شركة اللي هو مقعد بي سيف سولر كسبت أنا كنت دورنا وحيت هاي وك قرش يري هاي لنا عمرك لوف في ريا كورنتا دا معايا لدي كورنتا عادة استعمال سقرش كوكو بدنيا لكن مركز استعمال السولر الحين مدقرش كنو كوي سرية هاي لأنك معاملش دا كهل نو حافظ رح يد معامل بنا كلنا هاي مد مالكو سو جنو جلاتنا فرسمينه إلي هذيك مالين كأفر بقول حب جلاتة عملا سمينا إني نقطة ما تنوير تموي أنا وحنا نوير هذا ملها مركز و بزنس في أنا وأرق لي مركز هذا وحامر رجينا نسيب اللارين أو قي وكل أنفرنا أو جلاتة قيمين تحافظ دي ما دام يسيب عنو قد ميسو أنسيب بدنا بس كهلا قد دالي إلا أنكر شو مال مرق لقو شقي إلا قروحي وامال وأجاك إن دعوة ديال ولي واحد دعوان إنسان برامجك ديرات ده شبل. إمك هاديان إجن قدوميها محكمة دا قبل كبنادر أي وحاء وكور بحية كيسكي دعوة دي قدام بي إنسان كان إقبتين محكمة ده قبل كبنادر محكمة ده قبل كبنادر إنت بدن وحاء إقبتان كيسكا دنك مدنيك آه دعوة ده شعبك تا أيانا إنت بدن كنتي إن دتك سوماليات إكوكل صوندان قرصورك محكمة ده قبل كبنادر الدواء وحنا بدأ وطن موسى معلن أحمد وأقدوميها محكمة جبل كبنادر وما أنت شجرة إدوار بهن توقف تي مقدشة. أنت لما سنة كنا وقت مكان وهل سنة إيه لما بل قالوا كلا سيها يانا وحاي كوا دينين إلى سنة كعسو مركا ما أنتوا حضرين قوني إنه له إن ميريه وجوال كان أي فرنت هاي محكمة ده فرنت هاي waxaaba marka munaasabada tan inaan ka diro marka koobaad ee dhirigelin iyo bogaadin aanu sameynayo bulshada Soomaaliyeed oo dareenkooda siiyay garsoorka bulshada Soomaaliyeed oo fahmay in garsoorku uu yahay ee barta muhiimka u ah horumarka muhiimka u ah sida wada ognahay dal walba waxa uu leeyahay ee muhiimad gaar ah uu leeyahay لكن waxa isku waafaqsan yahay saddex meelood ayaa dal walba muhiim u ah waxa dal kasta muhiim u ah waxbarashada waxa muhiim u ah caafimaadka waxa muhiim u ah garsoorka garsoorka waxa u toosiya bulshada inteeda yar ee qaloocan waxbarashadu waxay noo soo saaraysaa dad fiican caafimaadkuna wuxuu noo daweynayaa dadka naga xanuunsan garsoorkuna kuwa yar ee qaloocan ayaa la rabaa inuu toosiyo intaa kadib waxaa hubaal ah waxay u baahan tahay in la dhirado oo si runa loo wajaho mashaakilka garsoor ee ka jira dalka waxay u baahan tahay dhiri gooni u baahan tahay ma u baahna inaan noqoto sida nin amba gabar amba qof doonayo inuu iska dhowro biyo kuna weesaysto sax ma aha waxaan u baahanahay marka halkan oo kale la joogo in la qabto shaqo adag oo ku aadan in la qabto howl garsoor in la qabto in jawaab go'aan adag laga soo saaro marka laga hadlayo qadiyadaha ku saabsan garsoorka waxaan rabaa inaan si gaar ah u taabto maxkamadaha waxa halkan anagu imaanay dad Soomaaliyeed oo tabasho qabo oo sanado badan halkan joogay oo la dhihi waayay gara leedahay waxaagina hoo la dhihi waayay oo u calaalnay ayaan u imaanay halkan annaga nalama qunayn inaan annaguna sii badno ay tirsadaan maalmaha joogayno oo aan dhihi weyno intaas inaan dhihi weyno ma nala qunayn waxaan ku faraxsanahay in booliisku waqtiga yar ee kooban ee aan joogno uu fuliyay 33 hanti ma guurta ah 33 guri oo hanti ma guurta ah in maanta la soo gudbiyay liiskooda oo booliisku ay muwaadiniinta u kala qaadeen kuwa heestana laga qaaday kuwa lahaana la siiyay sidoo kale waxaan rabaa ummada Soomaaliyeed in la wadaago dareenka ah marka ay dhacdo in go'aan la qaato waxaa jiraayo dareen oo bixinaayo dhinaca laga qaaday hantida laga qaaday
dhinaca kida laga qaaday ma aha dhinac gacmo laaban, ma aha dhinac ka aamusaayo oo xishoonaayo, ma aha waxa dhacay, ma aha dhinac rabo inuu maro jaranjarada maxkamadaha hadduu cabanayo inuu ku dhacocabashada ku gudiyo maxkamadaha, ma aha dareenkaas. Waxaan rabaa inaan lagu kadsoomin ummadda Soomaaliyeed aysan ku kadsoomin. Waxaan u baahannahay waxa waaye inaan runta wajahno. Meediyaha gaar ahaan waxay ahaayeen ammaano, kaamirada haysataan waa ammaano, qalinka haysataan waa ammaano, hawshaa ka shaqaynaysaan waa ammaano. Ammaanadaas la idiin dhiibay, waxaan idinka rajaynaynaa in marka aad rabtaan inaad gudataan, inaad u gudataan wejiga ay u ahayd iyo sida ay ugu suubaneed iyo sida ay ugu fiicnayd inaad u gudataan. Mujtamaca Soomaaligaana waxa laga doonayo waxa waaye wixii yimaado garsoorka, wixii yimaado hay-adaha fulinta, in looga dambeeyo qof kastaa ma fiirin galka meesha yaallo, qof kastaana ma arkin xogta dhinaca kale. Laakiin hal dhinac oo iska hadlay oo ka qayliyay meediyaha yuusan saameyn idinku yeelanin. Waa u furan tahay maxkamaddu meediyaha, waxaad arki kartaan wax halkan ka socdo. Marka taana waxaan ku dhiirigelinayaa in roolkaas la qaato oo si runa loo qaato. Arrinta xigta waxa weeye, culayska jira waxa uu ka taagan yahay waa dhulalka lakala qabsaday waaye. Dhulalka lakala qabsaday cid ajnabi oo timid oo dhul qaadatay ma jirto. Qof Soomaali aha, qof Soomaali ah walaalkiisa ka qaatay dhulka. Marka go'aanka ugu dambeeya ee garsoorka u yimaadana wuxuu rabaa inuu meediyaha istaago oo yidhaahdo waa lii dulmiyey. Oo haddii lagu dulmiyey maad u sheegtid habka habraaca runta ah ee jamhuuriyadda maamartid, ma maxkamadaha ku socotid. Waxaan rajaynayaa wax kasta ood ku aragtaan social mediaha baa ku aragtaan meediyaha wixii runta ahay ma aha ummadda Soomaaliyeede. Sidaasoo kale dowladnimada iyo in gaarnaqid la sameeyo waa daawo. Qofka xanuunsan daawada khiyaarkiisa kuma cuno mararka qaar. Waxaan u baahanahay in la adeegsado awoodaha qaanuuniga ah oo la aqbalsiiyo ayaan u baahanahay. Sida qofka mariilka loo aqbalsiinayo daawada ayaa loo baahan yahay qofka dulmiga sidaa in la aqbalsiiyo oo daawada sanka laga baro. Maxaa yeelay haddii kale waxaa baaba'ayo kalsoonidii mujtamacuna waa baaba'aysaa, kala dambeyntiina waa baaba'aysaa, kalsoonida lagu qabay in qaanuunka hortiisa wax lagu kala qaatana waa baaba'aysaa. Waxaa loo baahan yahay waxa waaye in decision la qaato, in go'aan la qaato loo baahan yahay. Taasay marka ku timid in ay dhacaan fulinada ka dhacay magaalada tan, ay u dambeysay fulintii maalmo ka hor, maalin ka hor ay sameeyeen booliiska gobolka Banaadir oo anugu mahadcelinayo in ay shaqo adag halkaas ka qabteen. Waxaan ogsoonahay fulinada waxaa dhici jiray dhimasha ku dhici jirtay, dhaawaca dhici jiray, waxaa dhici jirtay in meermeerin la sameeya dhici jirtay. Cabashada halkan timid cabasho yar ma aha, waa ka gudubnay. Wixii aan soo marnaba waa ka gudubnay. Guriga aadan lahayn oo aad haysato ka bax. Haddaad wax sheeganaysana imaad hay-adaha cadaaladda. Maxkamadda dacwada imaato ee ku aadan dhulalka Soomaaliyeed waaye kaliya waxa doobdu iyo qayladu ka taagan tahay. Dadka cabanaya kama cabanayaan, ma arkaysaan dad cabanayo oo ka cabanayo waa lay dhaawacay, dhaawaca lay geystay, dacwadeedii lama qaadin. Ma arkaysid qof dhahayo gabar dhahayso masruufkiiyaa layga qaadi waayey xaaskaygii. Waxaasoo dacwaha yimaado 900 oo dacwo ah ayaa sanadka lasoo dhaafay la xaliyey. Waxa laga hadlayo ee yar ee soo laabanayo waa dacwada ku saabsan dhulka waaye. Dacwada dhulkan waxay leeyihiin jiha hubiso, fasalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Jihadaa hubiso haddii ay hubiso sax ma aha in maxkamadda ay ku sii daahdo. Sax ma aha, waa in la qaato tallaabta saxda ah oo ah in la dhaho qofka waxbaad leedahay, qofka aan lahayn wax marihid in la dhaho waaye. Waxaan rabaa sidoo kale arrin ku aadan propagandada. Propagandada waxaa loo adeegsadaa meelaha kale, laakiin garsoorka waa ximan maxmuun, looma adeegsan karo. Inaad meeliyaha marisid fariin ma dhaqaajinayso garsooraha, laakiin waxaa dhaqaajinayo waa inaad keentid dokumenti cad oo aad ku kar sheegato inaad keentid waaye. Sida 33 kays ee halkan yaalaba loo keenay maxkamadda oo wax loogu kala qaatay.
هل كان معمولين كإيمان أيوة وغير كإيمان أيوة نتكلم عن تبرت لهين عم بيتالكوا سدائي هاي عم بلو حوك شكت إيمان أيوة كرسورها وما فرنا إنه قام لابتو محكمة ترى وما فرنا إنه قام لابتو أدور ربوي أدور ربين بوكا قادينا قوية هدت كأعد هيستو وكا قادينا أديكوا دورتي أديكوا دورم با والغمرين آيات لابت قانوني قا والغمرين آيات adigoo doortay iyo adigoon dooranba meesha ay joogta laga soo qabanaya hadii aad sida mutaysato qaanun ahaan dalkan shuruucdiisa iyo qawaaniintiisa waa in aynaan cid aanan uga heebaysan waa inaan cid looga gamban waa in ay sida u hirgalaan waa inaan cadaalad iyo sinaan iyo insaaf iyo raxmad garsoor huwan ayaan haysanahay garsoorkaas xarijeynaya in aad ku caawisaan wax kasta oo aad ku caawin kartaan oo ah runta in la gaaro mid xigta waxa weeye dadka Soomaaliyeed marka ay hadlaayaan waxa fursad haysto dadka ka hadlo negative-ka dadka ka hadlo waxa la sida positive-ka ah waxay u laabtaan guriyahooda waxay qaataan dokumentiyadooda waa iska seexdaan hawshooda ay wataan laakiin sababtoo ah waxa iska gadaaya inuu yeelanayo cadaw hadii uu hadlo oo yiraahdo waxa hagaagtay dawladnimadii waxa hagaagay garsoorkii waxuu u maleynayaa sidaas inuu cadaw ku yeelanayo laakiin qofka ka hadlayo waxa xun wuxuu kaashanayaa mas'uuliyadda dareenka mas'uuliyadeed ee dawladnimadu kaashanayaa oo wuxuu filanayaa in wax uga imaanayaa ay wax zero u dhow ay yihiin oo cid aysan dhihin maxaa u hadashay aysan cid u dhihin laakiin hadii qofku yiraahdo wax fiicanaa dhacay wanaagaa dhacay waxa uu filanayaa inay jiha kale laga handadayo ayuu filanayaa marka waxaan rajaynayaa ummada Soomaaliyeed inay ku dhiiradaan in waxa ay la kulmaan inay ku tilmaamaan wadada saxda ah inay ku tilmaamaan aad ayuu mahadsantihiin intaas ku saabsanay maanta kulanka warbaahinta hooyo Aashi Xuseen Fiido waxay ka mid tahay haweenka Soomaaliyeed ee iyagu u taga garsoorka dalka isla markaana maxkamadaha gobolka Banaadir waxa ay ku tilmaamtay inay yihiin maxkamadaha ugu garsoorka wanaagsan marka loo eego maxkamadaha dalka waxa ayna sheegtay in garsoorka maxkamadda gobolka Banaadir xilligan la isku halleyn karo isla markaana uu yahay mid cadaalad ah aad iyo aad waxaan rabaa inaan u mahadceliyo marka ugu horeysa madaxweynaha sharafta leh maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo ra'iisul wasaarahayga ee baarlamaanka ee aqalka sare ee cadaaladda iyo dhammaanba biliiska taliska guud ee gobolka Banaadir biliiskii kale ee fuliyay degmada Howlwadaag si ma aragtay sharaf leh oo cid wax ugu noqonin dhulka iyagii gacanta ku dhigay ayaan horta ma aragtay aad iyo aad aan ugu mahadnaqayaa dhammaanba iyagoo dhanba maxkamadahan u soo noqonaya maanta dowladdeena maanta jirtaayi intii maanta waxaan ku iloobi karaa waqtigii dheeraa ee iga lumay waxaan ku iloobi karaa maanta inay maxkamadihiina isbedeleen isbedelkaasi dowladdeenu ay keentay maxkamadihii maanta maxkamado maanta international camal u shaqaynaya oo dalkoodii iyo dadkoodii Soomaali ee dhibanayaasha ahaa ee la xoogayay ee la boobayay ee loo hanjabayay ay maanta u shaqaynayaan ay u taagan yihiin especially maxkamadda gobolka Banaadir Muuse Macallin Maxamed aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wiil yaro Soomaali oo Soomaalinimo ku dheehan oo maanta shaqadiisiina qabsanaya si cadaaladna u fulinaya marka dhammaanba maxkamadaha saddexda darajo especially Muuse oo gobolka Banaadir xukuma gudoomiyaha gobolka Banaadir ah aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa marka waxaan arintayda ku soo koobayaa in maanta dadka Soomaali ee dibadaha ku maqan ee dhulkoodii xoogga lagu haysto ee la dhibaayo inuu dalkeenna cadaaladii maanta jirto dowladeena hore u kacday horeyna u socoto isbedelnana ay jiraan marka qof dadka cabsanaya ee ma aragtay meelaha ku gabanaya ee dhahaya cadaaladii ma jirto waxaan rabaa inaan u sheego in cadaaladii jirto
عدالتنا هذا دلتي افتين وين وودنكي ما أنت ما أردت كذا شيء مركا وحن قعد سنة يا رمامبا أنا أمهدنا قاي أمد الصومالي إيه أنت إسوا قرب قبتي محكمة ديه ما أنت ورقده يجي يدك من تسكي مركا أنا كان صدي ما أنت كجو أن كجادي دد مركا هاي سنين ورقده عرق يجي إنه حيوكو هايستان ربا وهنجبذو إيه نباتو نقرسينا يهبين يمالين يا مارتي أنا أمهد نقايا أنا نباتو ينفر بذن ونكوب كرين المانت يا إسوا مري إذا عذا فر بذن وبيان إغشيكي واجران إيه غن إلهي بانكو حولايا وما هسنتهين قدهان دا وضيال انتاس أيان جعنا إنا كسوه قبا قبا يو برامش كينا ديراد دا شبه اللي حليقان وكلا يتكاد دا وطا تيفيق شبه اللي وحنا هاي عبدالسعر قولي سيدا سينا بدكليو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.